هدي لي راد أفرت السنة أي شن سنة لقدر جاي هاد برنامج كلا وضح واي وحال ديرين يا وقت فيها مش أفرت السنة وكيد وحال قدر جاي شن سنة بحنا من سنة هاي أفر سنة إني شن سنة وحبس دعم أذكر شرحه أو محوين ذلك كان نقضه أيام معقولة وأنا بدأ أن حزبي أن مدمية أو هاي أن سميه إن حزبي كتر تمو أفرت السنة إيصاص أعطانا ذلك أن كان نقضه kulanti wacno wanaagsan daawadayaal halkaan naga daawanaysaa wa telefishinka Wareless TV xaruntii sadexay magaalada Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo la yeelan doono gudoomiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed Dr. Salaad Muuse Cali Dr. kaga madcelinay waqtiga qurux badan oo horeen ku soo dhawaa telefishinka Wareless oo ku soo dhawahay telefishinka Wareless ee adiga iyo masuuliyiinta iyo maamulka iyo lodeenada waa salaamintiin marka insha Allah aad iyo aad ugu dhawahay هذا ما سنتهاي أن تارك غلطة حاروا بلينان دور سؤالات وحكاوي دي مدى وقت هاي قدوميها حس بيجا مواطنين الصومالية سيدك كل مقطع أن دور شدي أمام مركزي مدى وقت هاي قدوميها حس بيجا مواطنين الصومالية سيدك وأركتا أن دور شدي أمام باك صوب هذاي وتشجع قلها أنا كأكو هذا لين een aadii aan u soo dhawayna doorashadii gudiga wada tashiga qaranka ay soo saareen een madaxweynaha iyo dowlad goboleedada madaxweynashooda ay maaragtay isku heshiyeen ay ku afkarteen waxaas leeyahay waa doorasho dhaxal gala dalka iyo dadkana wax ka badbaadi doonto dalka iyo dadkana u horseedi doonto inay horumar gaaraan taasan rajeynayaa hadii la yiraahdo een maxay ugu duwan tahay doorashada een qof iyo cod ah een doorashooyinkii aan kala duwanaa ama soo kala doorashooyinka dadban horta doorashooyinku waa doorashada dadban iyo doorashada qof iyo codka ah aad ayay kala duwan yihiin doorashada dadban marka aragto waxa waaye een erga ayaa soo dooranaysa xildhibaanada xildhibaanada ayaa madaxweynaha soo dooranaya een madaxweynaha marka xildhibaanada ergada xildhibaanada soo dooranaysa waxay ka qaadanaysaa lacag laaluusha een marka xildhibaanada ayaga la soo doortana madaxweynaha ay ka qaadanayaan ayagana lacag sidoo kale laaluush ah wadanka dhan wuxuu noqonayaa wadan corruption iyo laaluush ku yimid een marka qofku mar haduu corruption iyo laaluush ku yimidna hadda ma laga filayo inuu dal iyo dad wax u qabto een madaxweynihii waxaas ku yimidna ma dhageysanayo bulshada wuxuu dhageysanayaa xildhibaanka iyo qofka soo doortay wuxuu yaqaanaa qofka soo doortay marka waxay noqonaysaa in bulshada la dhageysan waayo een doorashada dadban ayaheeda waa saas laakiin doorashada qof iyo codka ah waxa waaye qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay qofka uu rabo inuu doorto ku doorto gacantiisa een marka qofka markuu doorto qofka uu rabo waxa uu soo baxaya een hoggaamiyaha soo doortay inuu asaga ka tala qaato een amarkiisa yeelo een maxaa ku yiraahdaa dadka iyo dalka u adeego maxaa yeelay waxaa doortay dadka ayaa doortay inuu dalka iyo dadku u adeego ayay naqanaysaa marka qof gaara oo mixirna wuxuu dhageysanayaa araahda iyo fikrada ka soo baxa shacabka een waana doorashada markaasi qofka doortay hoggaamiyaha wuxuu ku qanacsan yahay inuu doortay qofka uu baahnaa ama uu rabay waxaa dhacaysa marka een qofku markuu doorto qofka uu rabo ama qofka uu baahnaa waxaa dhacaysa inuu la shaqeeyo maxaa yeelay qofka adiga dooratay inaad la shaqeysan oo ku qasban tahay laakiin qofka adiga dooran ee lagu dooray amba lagu keenay hadda wada shaqeyn buu idin axmari kartaba waad qofka adiga aadan dooran marka waxay ku kala duwan yihiin doorashada qofka iyo codka ah waa ka wanaagsan tahay doorashada dadban doorashada qof iyo codka waxaa u furan tahay inuu qofka muwaadinka gacantiisa ku doorto qofka uu rabo oo mateli lahaa ama matelaya laakiin waxaa laga yaabaa midaan dadban inuu qofka laaluush isaga yimaado oo qof maxaan ku yiraahdaa markaas u qalmin inuu dalka hoggaamiye u yahay marka saas ayuu kala duwan yihiin marka adiga waxaa tahay hadda gudoomiye xisbi weliba muwaadiniinta soomaaliyeed aad tahay ma kula tahay ama adiga adigu kula muuqataa dalkan anagu og dalka marxaladan ku jiro in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto waa is leeyahay horta waxaa laga tusaale qaataa mar haddii adiga dhibaato aragto amba dalka burburo amba dal burburo aad joogto waxaa laga tusaale qaataa dalalkii burburay ee haddana doorashada ay ka qabsamayso hadda waxaan ogsoonahay annaga oo nala mid ahaa dalka iraaq waxaa nala mid afghanistan waxaa ka dhacday doorashooyin qof iyo coda si wanaagsan ayay ugu dhacday qofkay rabaan ayay doorteen doorashadaas waxay ahayd magaalooyinka nabadda ah ayay doorashada ka dhacday dalkoo dhan maysan ka dhicin iraaq dalkoo dhan afghanistan maysan ka dhicin waxay ka dhacday magaalooyinka nabadda ah waana lagu guuleystay soomaaliyana waxay kaga dhici kartaa
magaalooyin kan nabada in doorashada qof codka laga qabto waxa laga qaban kara Muqdisho Kismaayo Baydhabo Dhuusamareeb Garoowe ayaa laga qaban kara marka shacabka intaas magaalooyinka degan laga qabto ay doorasho qof cod ay meeshaas ka dhacdo marka wadanka intiisa kalena oo caadi iska noqdo ama nabadgelyo iska noqdo ayadan waa la geyn karaa doorasho marka taa lagu baahin karaa laakiin marka ugu horeeyso dowladaha Iraq iyo Afghanistan waxay ka qabteen magaalooyinka waana ku guuleysteen doorasho qof cod ayaana ka dhacday waxaan is leeyahay haddii saas oo kale loo qabto doorasho qof cod wanaagsan ayaa ka dhacaysa midda dambana ayatinkeeda u sii gogol xaarta inay wadanka oo dhan doorasho gaarto inta sidaa kaga soo laabano sida u aragtaa xisbiyada lagu soo koobay labada xisbi horta xisbiyada lagu soo koobay labada xisbi aad ayay u faa'iido badan yihiin maxaa yeelay Soomaaliya 1960-kii ayaa hadda ka hor ayaa xisbiyo loo dhaqaaqay in xisbiyo la suubsado oo xisbiyo lagu tartamo markii loo dhaqaaqay waxaa dhacday in xisbiyada la iska furay ee xisbiyo furan ay noqdeen waxay noqotay in qabiil walba uu xisbi sameysto waxay noqdeen xisbiyadii 86 xisbi marka waxaa dhacday fowdo aad u badan oo qabiiladii xisbiyo sameystay qabiiladii ayaa qaramoobay oo xisbiyo sameystay marka labada xisbi oo lagu soo koobay ana waxaa isleeyahay aad ay u wanaagsan yahay haddii la furo tii 60-kii oo kale ay waxay noqonaysaa in qabiil walba wax furto laakiin haddii laba xisbi keliya loo furo waxaa dhacaysa in Soomaalida ee labadaas xisbi ay ku kala biirto haddana prosesska la maray xisbiyada waxa waaye xisbiyadu hadda waa ururo ururadaas ayaa tartamaya waxaa la sameynayaa golaha deegaan golaha deegaanka marka la sameeyo ayaa golaha waxaa tartamaya ururadii labada urur ee ugu golaha deegaanka ku guuleysta ayaa noqonaysa labada xisbi ee doorashada galaya xisbiyada kale ayagana ururada kale waxay sugayaan 5 sano ama 4 sano waxaa dhacaysa doorasho oo ayadana ururada ah labada xisbi oo meesha saarnay taadii ururada kale ay ka wadbadeen dibi u soo naqanayaan ururadii ka wadbadiyay ayaa xisbiyeen naqanayaan ayagana ururay u soo naqanayaan taas ayaana wanaagsan waa maxaan ku jiraa labada xisbi adduunka laga isticmaala sida Mareykanka kale waxa waaye waa wax aad loogu guuleystay laakiin taas ayaana aad wanaagsan aniga midda aan qabo fikirkaygu waa midda ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay maanta xisbiyada ay ku shaqayn karto waa taas aad u mahadsan tahay waxaan rabaa in dhankaas wax kaa weydiiyo waxaa jira siyaasiyiin ka soo horjeestay heshiiskii doorasho ay wada gaareen golaha watashee qaran waa sax waa aad iyo aad aan ula socdaa inay siyaasiyiin ay ka soo horjeesteen doorashada qofii codka ah laakiin aniga waxaan la yaabanahay haddii doorasho dadban la diiday doorasho qofii cod la diiday haddii siyaasiyiinta ka soo horjeeday hadda meesha u socdaan anigu ma garan weli maxaa yeelay haddii la yiraahdo doorasho dadban ma rabno doorasho qof iyo codana marar marka weli meesha ayaga iyo danta ay ka leeyihiin hadda weli ma fahmin laakiin Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa in doorasho qof iyo cod la aado qof walbana uu doorashada ka qayb galo haddii nasiibkiisa noqdo in la doorto la doorto haddii la dooran waayo uu iska fariisto laakiin in lagu jiro Soomaaliya ay kusii jirto doorasho qof iyo cod ma soconayso marka ayaga meesha u roon aniga siyaasiyiintaas ma fahmin marka waxaan leeyahay doorashada qof iyo codka ku soo biir raac lana shaqeeyo waa doorashada ugu wanaagsan ee dalka iyo dadku wax ka qaban karta adduunkana laga qabto aad u mahadsan tahay bal dhinaca kale haddaan ayadana fiirino marka laga soo tago dhankaas doorashada amaba xisbiyada la kala saaray waxaa jirto doorasho markii la yiraa qof iyo coda amaba sidoo kale muddo kordhinta waxlibaanada golaha baarlamaanka la horgeeyey oo markaas dood dheerna ka dhalatay horta muddo kordhinta iyo doorashada waxay kalyihiin gaar waa labo walxaata ay kalyihiin horta doorashada dadkii anfacaysa waa doorasho wanaagsan oo qofii cod in doorasho la qabto waa wax aad wanaagsan muddo kordhin ani waxaan aaminsanahay dalkan ma anfacayso waxaan uma tarayso haddii la yidhaahdo 4 sano ayaa 5 sano laga dhigayaa hadda barnaamijka lawad waxa waaye waxaa la dheereynayaa waqtiga meeshii 4 sano uu ka eed waxaa laga dhigayaa 5 sano waxaan aaminsanahay 4 sano inay 5 sano ay waxba isu dhahmin dalkana dhibaato iyo qalqal iyo gelinayso iyo barbagaando badan iyo inay dowladda ay shaqaynayso ee loo arko dowlad iyadoo bilaaw ah muddo kororsi damacday inay samayso waana laga fiican yahay dowladda 4 sano ay ku socoto iyo 5 sano waxba isma dhammaan waxaan dhihi lahaa hal iska daayo in maanta la kordhiyo ee wax lagu daro 5 sano hadday doorasho qof iyo cod la galo oo wadanka doorashooyin oo galo
ayaa wadanku markaas wuxuu rabo ka dhigan karaa ambo 8 sano ka dhigto 10 ka dhigto 5 sano ka dhigto ee markaas la isku raaca ayaa laga dhigan karaa laakiin ma ahan in hadda ay dawladdu urtun ay tahay ay 3 sano ay u dhiman tahay inay sanad kale ay sii hamiso inay hesho anuu waxaan leeyahay waxa aan aad u fiicnayn waayo marka in iska daayaan waa wixii talee fikirana waxaan u maranaa in iska daayaan Dr. Salaad aad u mahadsan tahay waa gaban gabada ayaanu sii gaarayna bal ugu dambeynta adiga ahaantaada siyaasi Soomaaliyeed aad tahay maxaa kaaga qorsheysan dalka inaad qabato sidoo kale dawladda Soomaaliya waxa kula talin lahayd in horta hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rajaynayaa 4 sano ay soo socota inaan dalka hoggaamiyo midda kale waxaan kula talinayaa dawladda Soomaaliyeed inay ayaga ismaqlin ee ayaga kaliya ay isdegaysanin inay shacabka dhageystaan araxda iyo fikrada shacabka ee dhageystaan ayagana taasan kula talinaa in 4 sano inaan dalka hoggaamiyo calaashan inaan madaxweynaha isku sharaxdo miyaa macquul ah inaan isku sharaxo oo madaxweynaha dalka ka noqdo ayaa macquula waana mid aan xisbiga aan gudoomiyaha uga ahay aan u sameeyay inaan xisbiga ku tartamo 4 sano ay soo socotana dalka aan ka noqdo hoggaamiyaha hoggaamin lahaa adoo ma san doctor wareysigeena intaas ay ku soo koobayna aad iyo aad ma san tiin daawadayaal wareysi gaarka ah oo la yeelanaynay Dr. Salaad intaasii ayaa ku soo gabagabeynaynaa maanta aniga waxa halkaas ayaa la socodsiinay warralaysa ay ka daawanaysan dadka kiis xigo kulmi doona waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh